dowladda holan waxay maanta sheegtay inay baadhayso warbixino sheegaya in shiinuhu laba saldhig oo booliis oo sharci darraha uu ka samaystay gudaha dalkaas kuwaasoo u adeegsado inuu ku dhibaateeyo mucaaradka. Warbaahinta Netherlands ayaa ku warantay in xarumahan oo ku yaalla Amsterdam iyo Rotterdam lagu sheegay kuwa ah caawimaad diblomaasiyadeed ama bixiya adeegaas, balse aan lagu wargelin dowladda Holland. Saldhigyada booliis waxaa loo adeegsadaa in lagu aamusiyo mucaaradka siyaasadeed ee Shiinaha, waxaa sidaa wariysay warbaahinta RTL iyo websiteka siraha faafiya ee Follow the Money, kuwaasoo soo xigtay mucaarad Shiinees ah oo ku nool gudaha waddanka Holland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa sheegtay in warbixinadaas ay gebi ahaanba yihiin been, waxayna intaas ku dartay in goobaha adeega looga dan leeyahay in muwaadiniinta dibadda ku nool looga caawiyo arrimo ay ka mid yihiin inay cusboonaysiiyaan liisamada baabuurta. Holland waxay sheegtay inay si dhab ah u qaadanayso sheegashooyinkan. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay iminka baadhaysaa dhaqdhaqaaqyada waxa loogu yeeray xarumahan booliis marka aan helno wax cad oo ku saabsan arrintan. Tallaabada ku habboon ayaan ka qaadi doonaa, waxaa sidaa wakaaladda wararka ee AFP ee waddanka Faransiiska u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Holland. Shiinaha ayaa ah dal lagu yaqaano inuu caburiyo mucaaradka kasoo horjeeda dowladdaas, iyadoo madaxweyne Xi Jinping uu dhowaan mar kale kororsaday talada dalkaas oo loo cumaamaday madaxweynaha waddanka Shiinaha. Khadr Heybe, Saab TV.